shirjirayada isweeda jira u qabtay in barasabka gobolka Maroodijeex iyo gudida dugsiyada gaarka loo leeyahay waxa ay kaga hadleen in ay aqbaleen amarkii ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee la xidhiidhay furitaanka sanad dugsiyeedka sanadkan 2019ka dugsiyada gaarka loo leeyahay ugoreena waxa ka hadlay barasabka gobolka Maroodijeex Jaama Xaaji Axmed kaasi oo sheegay in dugsiyada gaarka loo leeyahay ay aqbaleen amarkii ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee ku aadanaa furitaanka sanad dugsiyeedka 2019ka oo wasaaraddu ay soo saartay inay noqoto amaba dugsiyada dalka la furo 10ka bisha waxaan isla qaadanay dugsiyada gaarka loo leeyahay mas-uuliyiintooda iyo maamulayaashooda in la isla qaato waqtigii ay wasaaradda waxbarashada u jaamgoysay furitaanka dugsiyada oo ah 10ka bisha August runtii arrintaas waan aad iyo aad uga mahadnaqayo mas-uuliyiinta dugsiyada iyo maamulayaasha iyo madaxda dalalaha dugsiyada gaarka loo leeyahay aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa waalidiinta iyo macallimiinta kale iyo mas-uuliyiinta kale aan halkan nala joogin iyo maamulayaasha dugsiyada iyo gaadiidleydana waxaan ku wargelinaynaa arrinta in go-aan midaysan laga qaatay laysla qaatay dugsiyada in la furo 10ka bisha haddii aan la idmo insha allah waxaan rajaynaynaa waxaan ku jiraa ayaamihii khayrka badnaa in ilaahay subxaanahu watacaala tawfiiqda iyo khayrkayna waafajiyo arrinteennuna sidaa taha aynu isugu afkarana caawa aynu joogno ayuu noogu dhammaato ayaan ilaahay kala jeenaya ilaahay subxaanahu watacaala haynagu guulaya dhammaanteen mar labaad baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulayaasha iyo mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa go-aanka aad nala qaadateen dadweynahana sidaasaan ku ogeysiinaynaa in waqtigaa 10ka bisha ogost ay furmayaan dugsiyadii haddii aan la idmo iyagoo dhammaanay goobtani ay ku dhammaayeen mas-uuliyiinta iyo maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa cabdiraxmaan khayro oo ku hadliyay magaca dugsiyada gaarka loo leeyahay gudideeda uu sheegay in iyaguna ay garab taagan yihiin wasaaradda waxbarashada jamhuuriyadda Soomaaliya aqbaleena amarkaasi ka soo baxay ee ah xilli isku mid ah in la furo guud ahaan dugsiyada dalka anigoo ku hadlaya magaca fahminta waxbarashada ahliga ah Barayfa sectionka jamhuuriyadda Soomaaliland gudigoodii halkan fadhiya inaan waxa weeyaan go-aankii wasaaradda ee bisha 10keeda qaadanay oo nagu sheegayna waalidka macallimiinta basaska ardayda shaqaale hoosaadka iyo inta ku xeeranba